kulanti wacan saxbayal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda soomaaliya qodobada warkeenna aada ku daawan doontaan waxaa ka mid a noqonaya axmed medoobe oo diiday in amisom dalka laga saaro lana sabtay dowladda kenya xasan shekh oo xaalad adag wajahaya iyo shabaab oo weeraray xero ciidan oo ku taalla jubbaland khasaare xoogan ah oo halkaasi ka dhashay qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku horeynay xasan sheekh maxamuud io dowladdiisa dhibaatada heysatee axamadoobe ayaa diiday in amisom dalka laga saaro xilli uu la saftay dowladda kenya waxaynao muuqataa in jubbaland ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee dalka ee si toosa ugu horyimid in dalkan laga saaro ciidamada shay ee midowda afrika ee digaansida dalkeenna iyadoo hadda ay u muuqatay in jubbaland ay la safrtay kenya a u diidanayd in dalkan ayisaga baxdo maamulka axmudoobe uu hogaamiyo ayaa sababo dhowra ee usoo jeedinaya kabixitaanka amisom ee dalkan soomaaliya iyo dhibaatada ka dhalan karta waxayna u muuqataa in arrintan fashil iyo fareexad weyn ee ku noqon doonto dowladda soomaaliya haddiiba jubbaland ay la safartay cadowgeenna soomaaliyeed madaxweyne ku-xeenka koowaad ee dowlad goboleedka jubbaland maxamuud sayid aaden oo v o e da la hadlay ayaa ka warbixiye arrimo ku aadan qorshaha bixitaanka ciidanka admis oy si weyn u dooneyso dowladda federaalka iyadoo la filayo in dhammaadka sanadka abakunfaraaay gebi ahaan dalkan isaga baxaan maxamuud sayd aadan ayaa ka horyimayd qorshahan isaga oo uu tilmaamay inuu yahay mid aan laga fiirsan sida hadalka uu dhigay sidoo kale waxa uu tilmaamay in jubbaland ay ka walacsan tahay qorshaha bixitaanka admis maadaama weli dalkuuu ka socdo guluf ka dhannaah kooxda al-shabaab maxamuud <muchemus> saydaadan ayaa xusay haddii aan laga fiirsan arrintan in fursad wey inay heri doonaan al-shabaab oo haatan halis ku ah dalka iyo dadka soomaaliyeed waxaa kaloo intaas uu ku sii daray in ay marar badan isku dayeen in la hakiyo qorshahan balse laga dhaga furaystay isagoo ku eedeeyey inay ka dambayso dowladdii hore ee farmaajo in la hakiyo ayay ahayd marar badan waan codsannay madashana way ka wada hadleen laakiin sida la qorsheeyey waxaa ka go-an ciidamada admis inay dalka ka baxaan waxaana qorshahaas ka dambeeyay dowladdii hore ayuu yihi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka jubbaland dhinaca kale wuxuu hooste ka xariiqay in ciidamada soomaaliyeed aysan xiigan la wareegi karin amniga dalka wuxuuna sheegay inay u baahan yihiin fursado kale wuxuu ku taliyey in laga hortago iskudayada al-shabaab oo uu tilmaamay inay samayn karaan falal argosiah oo ka dhan aah dadkii iyaga kasoo horjeeday ee dowladda taageersanaa hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladda soomaaliya ay ku dhawaaqday in admis ey dal ka saarayso amnigana ay la wareegayaan ciidamada xoogga dalka waxaana haatan bilowday fulinta qorshahan maadaama odabo saldhig ay wareejiyeen ciidanka admis oo kuwa xoogga dalka soomaaliyeed ay la wareegeen balse si guud ma kala fiiriyo jubbaland ayaa u arata ka bixitaanka admis ee dalkan soomaaliya dhibaato weyn waxayna axmadoobay maamulkiisa ayla safteen kenya oo iyadoo ku sugan gobollada ee jubbaland isla markaana qeyb kaa ciidanka admis kenya jabuuti iyo uganda waxay qeyb ka ahaayeen wadamada sida weyn uga soo horjeesay in dalkan laga saaro ciidamada sheye ee admis balse in axmadoobe uu taageero in ciidanka ay joogaan dalkan waxay mar kale ku muujinaysaa shakhsiyadda axmidoobiyae maamulkiisa jubbaland iyo sida ay u doonayaan in kenyaatiga ay sii joogaan dalka soomaaliyeed oo dhibaatooyin waaweyn shacabka iyo duladnimada soomaaliya ee ugeystaan axmedoobe ayaa ka cabsi qabaa in haddii meesha ay ka baxdo kenya oo dalkeeda ay dib ugu laabtaan ciidamo soomaaliyeedna ayla wareegaan kismaayihii guud ahaan jubbaland ay isagu tahay maalmihiisii dhimashada iyo gabagabada maadaama isagu halkaasay ku hayaan kenya waana sababta keentay in si cad uu u diido in ciidamada shisheye dalkan ay isaga baxaan xilli uu taageeray go'aankii kenya iyo sidoo kale jabuuti ee ku aadanaa ncdanklaga saarnsomaliyabals aysi joogaan dhinac kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa hadda xaalad adag wajahaya xilli uu ka badin laayahay xalinta siyaasadaha gudaha iyo khilaafada sii kordhaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa heysta culays weyn oo siyaasadeed kaasoo saamayn weyn ku yeeshay nidaamka duladnimo ee dalkan soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxaa heysta culaysyo kala duwan oo xag dhaqaale xag siyaasi xag amni ah intaba isku maareynteeda isagaayaa isku soo koobay oo waxa uu yareeyey inuu baahiyo howlaha iyo fursadaha shaqada si xukuumadda howlaheeda ay u qabsato taasina waxaay abourtay inuu sii lixaasado khilaaf ka jira dalka oo dhanna maanta loo wada xanaaqsan yahay dowladda xashekh maxamuud isla markaana eedeemmo culus loo jeedinayo madaxweyne xasan kasokow khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada wuxuu dhex dabaalanayaa khilaafbeeleedyo iyadoo mar kale soomaaliya ay dib ugu laabanayso maalmihii qaraara ee beegsiga qabiilada iyo in ay isku dhacaan dadka soomaaliyeed oo hal diin dal iyo hal calan ka wada dhexeeyo waana mid kale oo ku muujinaysa dowladnimada soomaaliya maanta ka jirta iyo sida madaxweynuhu uu ugu fashilmay in howlahaas oo kala xisaabtamo dadkii uu xil saaray balse dhammaanba awoodihii dalka isaga ayaa isu soo koobay taasoo ka dhigan in hal meel amarada ay ka wada baxayaan hal meel naay ku soo laabanayaan waana sababta keentay in la xallin waayoy khilaafada qaarkooda maadaama faragelinta bila soomaaliya si toosa arintaasay u saameynaysay amoga sida xaalkuu noqon doona waxaa isbedeli doonaa balse waxay u muuqataa in dowladda jahwareer xooggan uu ka haysto xalinta siyaasadaha qaarkood oo la isku diidan yahay ugu dambeyntiina al-shabaab ayaa weeraray xero ciidan oo ku taalla jubbaland xilli khasaare xooggan halkaasuu ka dhashay iyadoo jubbalandsi ay sheegayso in weerarkaas ay ka hortageen maamulka jubbaland ayaa ka hadlay weerar ee kooxda shabaabba ku qaaday deegaanka gariley gaar ahaana saldhigaay ciidanka daraawiishta jubbaland ku lahaayeen deegaankaasi wasiirka amniga jubbaland janaal yuusuf xuseen cismaan dhuumaal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkaas ay ka war heleen islamarkaana ay khasaare xoogan gaarsiiyeen kooxdii weerarka soo qaaday khawaariijta ayaa bacda ee maqrib weerar kusoo qaaday ciidanka xogtoodana waa ahlahay oo nidaam fiican ayuu ciidan ka sameeyey oo markii xabadda ay bilaabeen meel aysan iyagu filayn ayaa xabadda looga bilaabay dhimasho iyo dhaawac fara badan ayay jiidanayeen ayuu yidri wasiirka amniga jubbaland oo la hadlo warbaahinta sidoo kale wuxuu sheegay in khasaaraha ciidanku ka soo gaaray weerarkaas uu yahay dhaawac hal askari uuna jirin wax dhimasho ah sida uu sheegay wax askar ah oo dhintay ma jiraan hal askari ayaa naga dhaawacmay dadka rayidka wax khasaare ah oo soo gaaray nalooma sheegin koley <kulli> waan ogaan doonaa laakiin wax khasaare ah oo naloo soo sheegay ma jirto ayuuyii wasiirka ayaa waxaa kale uu beeniyey in kooxda shabaab ay la wareegtay gacankooyanta deegaanka gareenley may oo xili ay la wareegaan ma jirin waa la jibiyey oo a carareen oo dhaawacii dhimasho iyay sii jiidanayeen ayir ugu dabenti waxauu wasiirka ah ka dhawaajiyey in ciidamada daraawiishta ee lasoo weeraray ay gacan ka heleen ciidanka kenya ee ku sugan dhanka xuduudka taasina ay keentay in la jibiyo kooxdii shabaab ee soo weerartay ciidankaasi saldhigga griley ee weerarkan ku qaadeen degaalada shabaab ayaa waxa uu ka mid yahay saldhigyadii ay toddobaadkii hore wareejiyeen ciidamada kenya ee ku jira howlgalka admis xaaladda ayaa haatan ah mid deggan waxaana saldhigga la weeraray ku sugan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo hore admis ugala wareegay xeradaasi weerarka shabaab ayaa muujinaya inay kooxda ka faa'ideysanayso qorashaha kala guurka ee haatan socda maadaama ay weeraro ku bilowday maalmo gudahoo salligadii ugu dambeeyey ee ay wareejiyeen ciidanka admis si kastaba soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda guluf ka dhana shabaab waxaana qorsho u yahay inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka oo ay ku soo biirayaan dalalka dariska ah guud ahaan saaxibayaal waanagayntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka tan iyo kulan dambe nabadgelyo